asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacagu cabdixaafid maxamed maanta waxaaynu ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo si gaara hu taabanaya dhalinyarada iyo kacdoonnada ka socda wadamada bangaladesh iyo gana waa mowduuc aada muhiim u ah maxaa yeelay kacdoonnada dhalinyaradu waxaay horseedi karaa isbeddel weyn oo bulshada ah hadaba aynu ku bilowno bangaladesh oo ah waddan ku yaala koonfurta aasiya waxaa ka socda kacdoonno badan oo ay dhallinyaradu hogaaminayaan dhalinyarada waddankaas <muchas> waxay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinka ay ka mid yihiin musuq maasuqa shaqo la-aanta iyo xuquuqla-aanta dhalinyaradu waxa ay si weyn uga dhiidiyeen xaaladaha adag ee ay la kulmaan waxay dowr muhiim ah ku leeyihiin kacdoonnada ka dhanka ah siyaasiyiinta musuq maasuqa kulugleh iyo sidoo kale nidaamyada cadaaladda aan ahayn dhinaca kale gaana waxay ku taallaa galbeedka afrika waxaay sidoo kale martigelisay kacdoonada dhallinyarada ee looga soo horjeedo siyaasadaha iyo dhaqaalaha wadankaas gana waxa ay leedahay dhalinyaro firfircoon oo dadaal ugu jira inay xaqiijiyaan mustaqbal fiican kacdoonnada fixi dhe country ayaa ah mid ka mid ah mid kuwa sida weyn u saameeyey dhalinyaradu waxa ay u istaageen cabashada ku saabsan adeegyada bulshada sida biyaha caafimaadka iyo waxbarashada waxa ay ku baaqeen in wax laga bedelo maamulka iyo nidaamyada kacdoonada gaana waxaa horkacaya dhalinyaro aada u firfircoon iyagoo ah mustaqbalka dalka waxa ay u abaabulan yihiin si joogto ah iyagoo isticmaalaya baraha bulshada Sa si ay u sameeyaan isku xidhnaan weyn iyo abaabul siyaasadeed oo hore loo arag labada dal ee bangaladesh iyo gaana waxa ay leeyihiin sheekooyin isku mid ah oo ku saabsan kacdoonnada waxa keliya oo ay ku kala duwan yihiin waa dhibaatooyinka gaarka ah ee mid walba haysta laakiin yoolkoodu waa mid la mid ah cadaalad sinaan iyo mustaqbal wanaagsan oo ay u abuuraan iyagoo iyo bulshadooda kacdoonnada dhalinyaradu ma aha oo keliya in la maqlo codkooda laakiin waa waddo ay ku hormarin karaan isbeddel dhab ah sidaaad aragteen dhalinyaradu waa xoogga ugu weyn ee keeni kara isbeddelka bulshada hama ogaanin inaad qeyb ka noqoto isbeddelka haddii aad jeceshahay muuqaalkan fadlan sbskribee shrgre o nala soco si اراختم مغالطة له مهمه لهذه السنه